halkan isugu yimid mudan iyo marwooyinba waa mahadsantiin marka u horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaanan idinku salaamayaa salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu guddoomiyii xaafadda maihi laakiin waxaan ahay abaabuli xaafadda guddoomiyii xaafadda ku jooga anigu kii gobolkaan ahay waxa weeyaan halkan waxaan idinka sheegayaa anigu xaafad iyo waxaa kama sheekaynayo halkan kii baan ka sheekaynaya anigu xaafad iyo waxaa kama sheekaynayo waxa weeyaan waxaa dhacday dhallinyaroy in ninkii la odhan jiray handheri handheri miya maqasheen handheri miya maqasheen koorajaan ninka laydhaa miya maqasheen inuu ninkii koorajaan noo yimid annaga ligubadle intuu sidaa u dhex maray uu sidaa u dhex maray inuu arkay hablo iyo dukaamo cadcad bari buu ka soo guuray wuxuu yidhi waa maxay meeshan hablaha cadcaddii dukaamada haystaan anigu waan ku jiray hablihii dukaamada haystay dabeetana markuu saa noo dhex maray uu saa noo dhex maray ayuu habeen laba habeen markuu joogay ama saddex habeen wuxuu soo diray baybay wuxuu yidhi waxaa soo qaadaan inanta laydhaa caasho jirtay inanta laydhaahdo xaliimo cali inanta laydhaa anabdigaale hablo ilaa lix hablooda ayuu yidhi soo qaado baybayga ku soo qaado dukaama haystaa waanu ogaanay aniga iyo waxaa soo cararnay inan layda caasa xirtay ciidanka halkan booliskeenna yari wuxuu joogay in yaro askari halkan magaalada hoosoo jahbadii dabeetana nin dhintay ilaahay janni iyo raxmaha siiye oo loodhan jiray sool ayaanu u nimid soolow hablaheennii baybaygaasaa lagu soo qaatay waana la soo sitaa waa ku kaas baanu nidhi sool intuu ciidankii geliyey ilaa saldhiga ilaa suuqa hoose jahbadiisii yarayd ayaa wuxuu u dhiibay qori baasuuka a ninkii loodhan jiray dhanka maqal ninkii maqlay baa maqlay ilaa janni iyo raxmaha siiye wuxuu yidhi dhanka maqalow waxaad yeeshaa hableheenni baa la soo sidaa geeri baynu ka xignaa in hableheenna la qaatay uu yidhi geeri baybayga hadduu mid ku dhaco xabad qudhi hadday ku dhacdo oy mid labaad ku dhacday anaan ku dilayaa buu qori buu la daba taagnaa annaguna waanu ag taagnay baan kuhi waddaduu jiibsaday waddada barta saldhiga hortiisu iyuu dhanka maqal jiibsaday ninkii garanayaa wuu garanayaae soolla wuu daba taagnaa iyo maxamed kaahi ninkii loodhan jira muruq muruq baa malaa garanaysaane dabeetana baybaygu wuu soo cabaaday hablihiina wuu sitaa cardhaqaaq wuu yidhi car cardhaqaaq baybaygii faqashdu wadatay maxaan sameeyey buu yidhi war dhig waxaad sitid buu yidhi bartaa dhig bartii buu dhigay baan ku yidhi bartii oy hablihi ka noqdeen oo faqashdiina lagu eryaday horta taariikhdaasay halkani leeday baan ku yidhi taariikhdaasay leeday baan ku yidhi waxa kaloy leeday baan ku yidhi ninkii intuu noo yimid yidhi labiiyo toban saacadood baa naftiinii ka hadhay intuu nashiriyey ee allah iyo raxma raaximina awdaahir wadaadkii awdaahir ee maxaad farx awdaahir cilmi buu awdaahir caweys buu may awdaahir cilmi ayaa yidhi ilaahay idamkiisa naguma soo noqon maysid buu yidhi halkan markuu marayo baleeg halkan iskuulka waynuu la simayay buu saddex goor baybaygiis ka rogoo martaasuu ku dhintay baan ku dhi karaamadaasay leeday baligubadle sharaftaasay leeday waxaasoo dhan baa inoo joogay raggeedii raggaasay haayeen maxamed oo ismaaciil ilaahay janni iyo raxmaha siiye waa kii ku muusanaabayay alla tollay dhaawaca isagoola buu dhintay oon muu cararin manuu tegin tollay dhaawaca isagoola buu dhintay kolkaa raggeenna iyo gobolkeennu taariikhdaasuu leeyahay dhallinyarooy ninka maanta le ma dagaalanaa ha sidhiga ma afuufaa ha waxba kama jiraan nintana ogi dagaalami maayo baan ku idhi ma dagaalamaya si nintana ogi dagaalami maayo baan ku idhi waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo dadweyneiyo shacabba waa mahadsantii waxa weeyaan edda waxaasaanu ogayno idaan ogayn tanaanu u soo dhimannay annagu waanu u soo raggeenni mee uu madhay waxaan ku yidhi inaibra bahalkii ina madaxdii halkaa lagu laayay baan dhabarka ku qaaday raggii dumarkii qaaday baan ahaa anigu inaad inaa
dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.